سالسية برنامج كيغان مانتا وحوكو سالسية هاي فرهين مهيمة وكو سعوط الصومالي دي الدقن قبل كمني سعوطا سيدا الله سعوطان احنا نكون جيرنا وقتي الدورة شوينك وقتي الدورة شوينكونا عقوادا بدن بأسكور جيرا ايو وحيالا بدن وصابحا او كمنوتية دي كوي مادة اوكي هدين الصومالي هاي فربا انو قو قدن مقالة دي مادة جانا من سعوطا هاي فرب أن وجودن فرت أن وجودن واحد تاعي إن أي نسمين مصر ناس وكحلان كوساب سب حاجة دورة شوينك ساك واحد صحافة الجبل صحافة ودك كم مريكة كأي سوق كتير أو أي قرن أو نديك أي سينة يا عطكي إن جبل صومالية أو ترتمس ستي كونسل ورسيجس أه قف جبل كبني صوت لقي قانو سعيد الشاعية أو جبل كأل لقي قانو ونا ترتتن ور كرسيجا ور سيتي كونسل إحافظة ورسيس لكن أنكو قول سنين أيا برتة فيسبوك جوا حيسو جريس يدورة دات ك لعقب على قاطع صحافة مراكش كواي قاطع لعقب على بيا واي قاطع وح لسو جري ساك ميل وربا وحنا ربعنا يدنا وده أهم تاس وارين أدوين ويجي هراء الله صار دافي وحي تاجنا أركسين ما تقف لو شيء يا مجبتو هدوه حربينا الصومالي ده قبل كم من سنة عن كشيء إن الصعود بارتان وين يعني أين يسقي سنو أين نسمع غلوا وأين يسقي دينه وحيالها خطرت أكين يوقف كص الصومالية وها الصعود بارتان وين بارتان كاس أكو سبس إن الصومالية ده حافظة هزدجن أي استعمالان لعق أي قاتان أو لعق عضايا تاسي يعني ده يعني بوح مسق ماسق إلكشن كلو سمعيني هذا ما نقول سقف كان يسقي بالعين يسقي قليل العين يوقف كان عضين يوقف كان أساسها ده كوايل كه أقولي هذا دير دكان قف كست أوائله عرور أهل كيسة أيات شوقة دت فاملي كيسة أيات شوقة دت كاس لأن يرضى محمد وباقي إني كور حيان دت كوائل كأهل كودة الشرعية ده إحساسي ده خلنا الله استعماله حكبنا يا رادا عد كي واحد الشيء إن لا بقى غلط دولار لقاضني إن لا بقى غلط دولار لو قادنايا على عود أيه قرن صحافتها قبل كم من صوت الصومالي ده أي لعق قادنايا أهرين تاس إنه كتحدر له هذا إنه هاي الصومالي ده مقالة ده تجن توش وين بقى إنه صار الصومالي توش وين بقى إنه صار هذا مرك قفك اللي جودة أما قف اللي قبصة ده من قارص يعني إني هبل هبل بعناها أو إني هبل هبل بعنا عوديني أما اللب بقوله غير كمصاريف قدره أيو هبل يستوي وحير كالي هبل عودي نا ده كوايل كه إن لو قطع قانون جريها دادير تجن dad koodi dhalinyarada aha ehel kooda ee magaalada jooga ama waxa jooga ubad u dhalay ama waxa jooga qaar u adeer u yahay ama waxa jooga qaar ay abti ayay u yihiin ee dooy ayaa jooga hal laga warhayo dadkaas dadkaas waxay ku jiraan xaalado khatar ah oo ah in sharcigoodi la qaadanayo in laga seexanayo la qoranayo $200 la siinayo wax kasta maanta xaalad waxa inta dad badan ayaa guriyaha loogu tagay oo la wareystay baaritaan weyn ayaa socda marka waxaan rabaa inaan idin la wadaago gabadha city council ka ahay ee saciida shaaciye ee ka tartamay saxaafada warsiis ee saaka ay soo qoreen saxaafadaha mareykanka oo dhami maxaa laga qoray maxay satee anta okay اوكي فيديو جاس او اي سو جلس سعيد فيسبوك كده وقتي اي ترتمسي عين كو هذا سلو قد الصوماليا ايا مانتا اي قاتن صحافدي ودنكم مريكانكو واوجد ان ماشي كو قرنت هاي وها اي كو شيغسي ان الكشن والدين داريا فيديوغي لعق لقات او لعق لبخي وانا وخي مالنتي اي صحافدو اس ودا قبسته اي لغا هدلي مركا وها ربا ان اي دنا وداغو سياسيات ويان اد لوغ يقان مغالده منيابوليس يوم ما قاعد يسمعك من أنتوا كل حلا لكن ده واحد أركت الشيكتر يعني ما أرانا يعني ما أرانا يسعيده يعني ما أرانا يوخلط أي شيكتر ما ده هيو صرت أنا أقول ده محويان صرت أنا أقول ده محوي واحد جرا أو كمان تيجي إن كل حجرا أي شيكتر مرجع قفنا هدي ورونت الشيكة ما هدا سمين إلا عم باري أول اللي يراه ده يعني واحد سمي سي جاتو سليمو أما كمان تيجي عيب يصير نا حالات وصاز من غنصه يعني واحد يرى أي كهذا شيء آوي
اه كان ريسه يا وفيدو وفيدو ولا ترجمه سعيده وحي هي ترجمه سيتي كونسل ولا قوليس وورسيس كرسيغاس ترجمه وفيدو وفيدو ما انت سو قاتن صحافدها ودنك مريكنك اي اد كلوغا هدلي وليبا سي وها لوغا هدليا غير العقليه او وليبا نيلو كسي بابينايو ما خا سبب وا وها سبب وحينو كينا انغو ويان وا وحينو سمينا يعني مركن حقيقه اس كوميونتي اهان مركن هونتا او دادعنا يعني وحياله بدن اينا كفكر اما قبيل اما لعق تعيل انو ريداي ايا جيره ارينتا سعيده كهدل سو سعيده انو ما ايدينيو سببتو اس سعيده وحي قف ترتميا وحينا اركت وحي اركت بي شكت كو ايديس ددك الى دغيستو هذا وهذا المأذي الرياض من الشاعية يا وركة كينا وركة كينا وركة كينا محي بسلام دكت وحي أورنجرين أو فيسبوك كيها المجري صويا عصويا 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 عدوا صويا عصويا عصويا سعود انتيهين مش كويس صويا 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 يا هلا صويا اصحابي هلا صويا هلا صويا انو شير غريا انو شير غريا فيصل احمد هاي بوي ساتا هاي حالك كورن أنا قارو وذا ما تني له الله يا قطر وحوس مجران وين السلام فيسبوكي وحواي وكم مشغولي لكن وها أصوغ لي أرين مهمة وربينا إذا شير قريو een marka hore insha Allah everyone oo soo galay ha share gareeyo marka xigta een time badan ma hayo time yar baan haya marka intaas aan rabay inaan few minutes idan hallo okay een sida la socotaan waxa ka socda magaalada Minneapolis okay Mustafa King wuxuu soo qoray gabadhan headlines ka news yada haysta maanta yes warun نيوسيادة مرايكا كان معانتا فيديو غان قول الترجمي باكو جيرا وانا دقي سندون تا وحا كسعودة محال دها دورة شوين دورة شوين ايا كسعودة ماركا داد بدن وحا واي information بدن واي هايان قارنا ما هايان ماركا وحا اسو غالي داد بدن ايا وحا يقودين سعيدوي دور شدا اينا كون جفتي انك الهوتو مبلا سعونا بانو marka waxaan ari masajid ka ciyaarta ka daayno inaan ku jiro oo aan ahay waliba dadka u sareeyaan kamid ahay waa wax cad een waxaan marka aan rabaa inaan update badan aan idin ka siiyo insha Allah campaignka een marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka Minneapolis iyo St. Paul iyo area dan degan inaan ku leeyahay Minneapolis xafiis weyn een xaafada sidar oo campaignka laga wado een adresska insha Allah 1806 sidar waxa 1806 Riverside Avenue
سود 3 ان شاء الله مركها ايماتان ماشي عمل كورلوف ولايه اي لعقته لغا ديرو ايانو كسو هرجينا سين بيلين بانو نهار كميد الكويت ان سلام سرينا دير سودو عبد كافي ليه ان ميد لابات ان محو اها ان كامبين كان ما شاء الله سفعن بو سعده ان تيم بدن وانو هيسنا او فولنتيرز يو سوجرا سومالي يا اجنبي به ما شاء الله سفعن بو سعده ان محو اها ددك ماركا دغن ايري دا ددك وار 6 دغن waxaan rabaa inaan u sheego in campaign-ki inuu si fiican u socdo early voting-kiina uu bilowday maalintii 26-kii bishan in Soomaalidu sidaadaba horta kama dhamaato faraad iyo in laqdabo iyo kama dhamaadaan in waxyaalo badan oo aan waa maqlasan ethically naqan iyo diin minna aan noogu fiicnayn ayaa jira oo yaani dhinaca campaign-ka ka jira een dad badan waxa laga yaabaa inay een waxyaalaha ay sameeynaayaan oo runtii aakhirka Soomaalida badan buu keenaya sababtoo ah yani waxa cad ee socda ee hadda anagu aanu aragnay waxa waaye first of all dadkii waayelada in la wareeriyay la jaha wareeriyay een oo waqtigi ka halkaas fiireya dadkii waayelada ah in la jaha wareeriyay waa run يعني لو بقول بقفك وايلك على سينا يا شرعي سوى لك قادنا حتى ورقدي قفك وايلك يا مسيحية قفك قفك وش قيني أي سيحية تاسنا هو فرود يعني وواحد كسر نقوم دون الدكة وايلك مركز الدكة وايلك الدكة أي تلين أم إيلك هو هاي المجال اللي تجوعه حالة الصومالي ده وين حنتها ما أنت قبل عن ميرو بقية نيوز كل وصو هذا قاطع أرنتي ما أنت روي تاج نينو أو جدين الصومالي ده من الصوت في جنا تيرا ده أيام لو بهايا si halaal ay noo codayno wadan kan yeenna ka dhigin wada fawda keenay baynu soo baabin dhageyste waqtigii campaign-ki sidii loogu talagalay sidii the traditional american system ka lagu vote gareeyo aan ku naqaanay horta si ka duwan inay soomaalidu ay ku wadaan een oo qaabkii soomaaliya aad moodid dadku iyo waliba ka daran inay u wadaan dhinaca campaign-ka waxaan arkaysaa een dadku dhahaya codkayga hadda u baahan tahay lacag si yani waxyaalo aad u falxun in reality in qofku inuu qadiyad wax u doorto oo qofkan aqoontiisa iyo wax qabadkiisa iyo kartidiisa iyo ee Soomaalinimadiisa uu ku doorto waxa ka qurux badnaatay dadkii waxa uga qurux badnaatay inay in la isku dagaalo yaa lacag siinaya kii lacag siinaya ayaa codkayga siinaya arintaas runtii waa arintii Soomaaliya ka socotay runtii wax badan ayaa waxaan damcay inaan ka hadlin laakiin waxaan ogaaday inay tahay lama huraan inaan ka hadlo waxaad garanaysaan waagii dhaweyd oo Soomaalida lagu qabtay ee keerada laga wada xiray runtii arrin aad u farxun bay ahayd in magaaladii oo dhan ay hal mar kacday oo waxa la wixii business ay Soomaali lahayd la wada xiray yaa dhay keeradii la xiray home keeradii dad loo xiray Soomaali ah sababtoo ah waxa wixii loogu talagalay waxaan ahayn baa lagu sameynayaa lacag baa lagu kala qaadanayaa imi lacag baa lagu kala gadanayaa yacni qofkii waxa waaye dhimirtiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo sharaftiisii waxaa kaga qiimo badnay inuu wax yaroon macno aan lahayn ugu gato waana waxa socda hadda oo dhee ka socda campaign-keena ka socda in dadkii lagu yiraahdo codkaaga isii lacag waa ku siinayaa odagii ama dadkii markii aad u tagto od ku tiraahdo war codkay ugu door wuxuu ku leeyahay codkay ku siin maayo ilaa lacag aad siiso maalin dhaweyd okay cod ma jiro soo qorta deeqo okay speaker kan ka saaraya okay gaari ayaan van ayaan u diray dad badan oo Soomaali ah oo islaamo u badan inay soo codeeyaan waa ku codeynaynaa bay dhahayn gaari baan u dirnay wallahi sideed qof baa la soo qaaday markii meeshii laga codeynayay aanu geynay ayay waxay nagu yiraahdeen deen afgarta okay halka waa ku soo celinaya qof codka horta ma maqlaysan markii speaker-ka okay speaker-ka la diin geynaya speaker-ka la diin geynaya halay aada qof baa i waalay oo yiri cod ma jiro kii lacag siinaya ayaa codkayga siinaya arintaas runtii waa arintii Soomaaliya ka socotay runtii wax badan ayaa waxaan damcay inaan ka hadlin laakiin waxaan ogaaday inay tahay lama huraan
inaan ka hadlo aad garanaysaan waagii dhaweyd oo soomaalida lagu qabtay dhankeerada laga wada xiray runtii arrin aad u farxun bay ahayd in magaaladii oo dhan ay hal mar kacday oo wax alla wixii business ay soomaali lahayd la wada xiray yaa dhankeeradii la xiray homkeeradii dad loo xiray soomaali ah sababtoo ah waxaa wixii loogu talagalay waxaan ahayn baa lagu samaynayaa lacag baa lagu kala qaadanayaa imi lacag baa lagu kala gadanayaa yacni qofkii waxa waaye damiirtiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo sharaftiisii waxaa kaga qiimo batay inuu wax yaroon micno aan lahayn ugu gato waana waxa socda hadda oo dhe ka socda kaambeynkeena ka socda in dadkii lagu yidhaahdo codkaagii isii lacag waa ku siinayaa odagii ama dadkii markii aada u tagto ood ku tiraahdo war codkay igu door wuxuu ku leeyahay codkay ku siin maayo ilaa lacag aad siiso maalin dhaweyd gaari ayaan van ayaan u diray dad badan oo soomaali ah oo islaamo u badan inay soo codeeyaan waa kuu codeynaynaa bay dhaheen gaari baan u dirnay wallaahi 8 qof baa la soo qaaday markii meeshii laga codeynaaya aanu geynay ayay waxay nagu yidhaahdeen dee naaf garta wiil baa waday wiilkii uu soo caa wuxuu islaamiya wuxuu leeyahay naaf garta maxay tahay naaf garta maxaa ka wadaan maya waxaanu ka wadnaa dee annaga codkeenna waxa waa calaa qof 200 baana loogu taagay marka calaa qof haddaada 200 adiga gobar fiican baa tahay oanu jecelnahay waxqabadkeeda aanu jecelnahay calaa qof 100 doorna sii waxaan sameeyey wiilkii waday ayaa waxaan ku yidhi walaal say u dhan yihin gurigooda ku celi aniga cod iyo codkayga qadiyadayda aqoontayda waxqabadkayga ayaan ku helayaa as long as ay dadkaanu rabaan inay codka lacag ku bixiyaan waxaa ku tiraahdaa dadkii 200 idinba la qaaday codka siiya waa arrin cad waa arrin dhacday waa layswada ogyaha waana la siiqaanaa runtii marka waxa aan rabaa inaan u sheego soomaalida arrimahan waa laysaga daba imaanayaa walaaleyow ar wax fiican ma aha waddankan aanu joogno sharci iyo system baa ka jira waxyaalaha na baabi'iyey haddaanu soomaali nahay waxyaalaha na baabi'iyey dhaqankeena baabi'iyey diinteena baabi'iyey jiritaankeena meel walbana laga naco ilmaheena yareerkaa iyo dadkeennaba ma arkino cagta loo saaro wax kale ma aha waa arrimahaas foosha xun waa inaad ogaataan maanta ilmaha aanu dhalay aynu runo tumoro inay mustaqbalka ama waddankan ka qabtaan ama waddankii ka qabtaan inay u yihiin tusaale ay u yihiin dadka maantayto halkan jooga qofkii waddankan yimid oo bartay systemka waddan u shaqeeya waddankan bartay oo arkay soomaalida isha lagu hayo oo arkay dheekeeradii in la xirayo oo arkay businessyadii in la xirayo oo arkay yacni dhibaatada dadka iyo baaritaanka ku socda oo arkay ilmaheennii in la wada xirayo inuu maantayto islaamihii iyo odayaashii waayeelka ahaa aan systemka wax badan ka gadanaynin ku baabi'iyo war maxay ahayd lacagiisii haddaadan lacagiisiina kuu codayn maayo waa arrin mushkilaa runtii aada u fool xun mana aha arrin aanu yacni filanaynay waa arrin u baahan qof kasta oo wax garanaya maanta inuu dareemo in lala wada socdo ya soomaali adig kula mid oo kula joogta oo kula degan xaafadaha ayaa la shaqaynaya gaalada oo u warta shiishaya ma fahantay marka arrimahaas runtii waa arrimo foor xun arrimaha qabiisoomaali degan xaafadaha la shaqaynaya gaalada meerkaas waa ka yara xumaatay saciido oo qof siyaasiyad weeyaan la shaqaynaya dowladda oo ilaalinaya sharciga ceeb ma aha haddii aad dowladda la shaqaysid ood sharciga ilaalisid bikaas waddanka waad u dhaaratay marka haddii aad la shaqaysid oo sharciga ilaalisid isnaad ceeb arrimaha qabiilka ah oo ah anigoo ree hebel hebela wiil ree hebel hebela ama gabar ree hebel hebela ordaysa qofaan ahayna codkayga ma siinaayo dhaqan soo jireena ayuu ahaayo qabiilku waa wax soomaalida dhiigga ka galay oo aan qof binu aadmiya uusan waxna ka qaban karin laakiin waxaa fool xumo ah in bakshiish iyo lacag codka lagu kala qaato oo maanta laga yaabo qof adinka aan wax idiin qabanayn ee idin gadan doono tumoro markuu uu meeshaas fadhiisto inaad codkiina aad u dhiibataan I am very sad waana ka xumaa arrintaas marka soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego waa iga talo maanta waa maalin berina waa maalin maanta taladan idiin sheegaayo dad badan baa laga yaabaa inay igula yaabaan dad badan baa laga yaabaa in loo gabadhi way soo waalatay maxaa ay dadka maxay u sheegaysaa waxaas laakiin waxaa ogaataa haddaan sheego iyo haddaanan sheegin horta waa laidinla socdaa kow sheegitaankayguna aniga waxaan sheegayaa waxa dadka maslaxa ay ugu jirto dhibaatada ku dhacda dadkeena oday iyo habar waayeela oo 8 jira oo qol halkaana ku xiran
سيستم وحكم أوجا شعي وحكم أوجا ما فهمتي وا ولا قلدين ما موتي وحن كور ايه ده معدس ايه ده وا عذيه مركزها كده ايه ده عدك لما جارين عدك وا لحي لو عتنك بشة إن وقت جي مركزها تري والله ما أقانو أو يا عذيس وحن عذيه ايه ده ما أقانو إن أو هذا سئنا عذيس سكو جاتي ايه ده مت بقى ايه ده فرق يقول ده جاي عدك يجا فرطي هاي عدك وكا قاتي ها محاك عذيس مرك حير وكو قبرية وحو قبرية ما قادر mid baayimi oo farax igu dhagay oo codkiiga qaatay macnaha fahma Soomaaliyeey ay dhigi ayaa laga sabranaya qofkii beeshiga aha information kiyo dhan baa laga qaadanaya form baa laga buuxsanaya formkaas qofkii ma saxayo qofkan waa saxaya taas qofkiina $200 ama $100 baa la siinaya this is waa wax aad u xun waa wax baaritaan weyn ku socdo Soomaalida waayeelka dadkoodi ay dhaleen magaalada jooga ama waalidku yihiino hala iska war haayo xaaladda xaalad wanaagsan maaha Saciid oo dhameey sheeka ay ma qadinnay Soomaaliyad buu ahaade waa iska siiyay marka war dadkan ordayo way la siiqana ilmaade riyalo dadka dhibaatada iyo mushkilada lagu haayo laga daayo halaga daayo dadkan weelada iyo dadkan xumaha iyo waxyaalaha sharciyooda ay ku weynayaan madaxa loo galinayo والله او بالله او تلاهي ما انت معلنا نهين آيات كشلا يسي سو ماليه دادك وحقرانا يو علوم مضوي دادك وحقتاي وحقرانا يو وإن هاد اوغاتا اديغو ما انت بروفيشنالي قف ادوكيريد او سيستم كفهنسن يا إن هاد اوغر رياقضو قف قلاتو وحا او سمينا يو قلتك اوغر رياقضو او وليبا عاد قرب كسيسو اوغو آخيرا دادي ادون كاقب حمان بيوته waa iga talo maanta waa iga talo bari waa iga talo arimaha lagu wado waa la isaga daba imaanaya waxa waaye waxa saxda oo jira waa la ogaanaya kuwa adiga kula dhashay ayaa ku dacweynaya ma fahantay anigu waa la yaqaanaa waligay iyalahay uma istaagin meel Soomaali xumeeda lagu sameeyay uma istaagin waligay iyalahayna kama raali noqon wax ma arkin dadkayga lagu dulminaayo meel walba joogan rag iyo dumarba wax lagu dulminaa dadkayga waligay raali kama noqon maanta raali ka noqon maayo ajnabi baan raali uga noqonayn Soomaalina raali uga noqon maayo waxaan rabaa inaan idin sheego anigu waxaan awood u leeyahay maanta inaan dhaho campaign-keygii waa ka baxay waa ka joogsaday laakiin anigu aan ka baxo muxuma oo dhaho Saciido way ka baxday waxaan fool xumada hoos socda magacaaga iyo mustaqbalkaaga iyo san xumeyn isaga bax waa dhigi karaa laakiin waa inaan ogaataa وأنا أوغاتا دكا كوتشيرا أو ألادا وحبان وحبين أو قبانايان وها أي ودان وين أوغاتا ولالو وأنا أوغاتا وين ويال كي أركا وين دكا وغرني أركا ورنيكا مانتكو إلعت إيغو إيغو أوغاتا ومش إيغو برومركو مسكا تاغانا لعجبو كوكو غادانايا لعجبو كوكو غادانايا وأنا أوغاتا مركا إن وحان ربعينا إيدي شيغو وأرنتاس كان بينكينا نغا وصودا وحان كاوب صنايا دكا صومالي دا إي هالكن دكا إي إيقانا مالينتان ano ilma yar oo teenage ayaan u bilaabay Soomaalina u istaago maanta waxa laga yaaba dad aan aqoon muuqayga iyo aniga Saciid ahaan iyo aqoon inay magacayga yaqaanin kuna yaqaanin gabar wax qabad badan gabar aqoon leh gabar dadka isku wada in li yaqaan waana saxo waasay tahay waa li yaqaana laakiin in aan kamid noqdo ama aan ka gacan aan ka kamid noqdo intaas oo sano wixii wanaag ah ee ka shaqeynayay inaan kamid noqdo in aan maxay ahayd aan dadkii ku gato maanta lacag aan meel fad jirin qodor ku gato 200 ku gato is gonna be a very nonsense why it's not gonna happen it did not happen and it would not happen hadda idi sheegaya ma dhaceyso hore uma dhicin gadaal uma dhaceyso sababtoo ah waxa aad u taagan tahay ee wax u qabaneysid ee habeen iyo maalin aad la taagan tahay waa inaad dareentaa inay yihiin dadka inaad wanaag ku soo kordhiso ma aha inaad adigu shakhsiga naftaada aad u taagan tahay oo adigu naftaada aad maxay ahayd aad meel rabto inaad ugu magacishayso is not gonna work ma shaqeynayso ma shaqeynayso meel baan hadda parking rabaa inaan galo kiiga dambeeyay rabaa parking aan ugu arabay inaan galo inuu xoogo waa cajiib marka walaalayaal waxaan warka ku soo gabagabeynayaa campaign-keygu waa uu socdaa dadka wax garadka ee jooga ee yaqaan waxa ka dalbanay okay Soomaaliye Soomaalida Minnesota oo waa arkasa Saciid waxa ahayd gabadh musharaxada
oo xisbiga dimuqraadiga ka tirsan oo kursiga warsigis ee city council u cararsay waxay indheeda ku aragtay bay sheegtay isnaad inay hadda maanta soomaali wax tiri maanta fiidiyogan waa la wada tarjumay newsadii waddanka mareykanka oo dhan baa qaatay maalin dhaweyd waad ogeydeen waxa ka dhacay xaafadda soomaalidu ku badan tahay dadka soomaaliyeed ee degan gobolka minnesota xaafaddu doonahooda ay u sii daran tahay xaafadda la yiraahdo xaafadda shanaad ama warsigiskaas waxa weeyaan waa in aad u codaysaan si xalaalah waa in aydan qaadanin wax lacaga dadka waayeelkaa siciide waxaad maqlayseen inay tiri qofka waayeelkaa mar horaaba laga sii qaatay sharciyadii afkeeda ay ku qirto soomaaliya danteen aynu garanno waa laysku dhex jiraa meeshaa baaritaan weyn ayaa socda baaritaan weyn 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 ayaa socda baaritaankaas weyne socdaana waxa uu yahay somali community target indhahaasaas lagu hayaa wixii hore oo dhan waa layskala soo tegay qofoonu qof sharcigaaga ha u lumi dadka waayeelka ah ee guryaha dhaadheer degan ee idiyada laga qaatay ee waraaqaha laga seexday dadkoodiyo ka warhaya please ka warhaya oo qofka waayeelka ahi ama qofuu dhalay baa jooga ama qofuu adeeru yahay baa jooga ama qofuu abtiu yahay baa jooga yacni luuqaddii ma yaqaano idgii baa laga qaatay warqadiina waa laga seexda waxaa la yihi waa kaasa wixii maalintii la dhacayna waa adigii arkay dad waayeelaa oo $200 qaarkood qaadanayaan oo lasoo geliyo kamarad laga duubay waa wax ceeb weeyaan waa ceeb ummadda soomaaliyeed aynu danteena garanno waxa weeyaan maanta arrin kalaan rabaa inaan idiin sheego aada u muhiima oo raba dadka soomaaliyeed oo dhammi waxay soomaalidii kaga dhigtay halkan xisbiga dimuqraadiga kaga dhigtay innaga waxa weeyaan wixii danteenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenu ku jiraanu raacon xisbigan jamhuuriga ah ee waddankan hadda ka taliya taraan madaxweynaha ka yahay waxaan idin weydiiyey soomaalida minnesota intii hadda uu taraan qabsaday waddanka ilmo soomaaliyeed oo kiis argagixisaa loo xiray oo lasoo qabtay weli ma aragteen ma maqasheen berigii dhowood wixii socday soomaalida la ugaarsanaya weli meelay ku dambeeyeen ma maqasheen business soomaaliyeed ama homecare ama daycare ama adulti daycare ama meel kale oo la galay oo la xiday ma maqasheen waa inaan waxyaalo badan isweydiino okay waxay yidhahdeen soomaalida dimuqraadiga dan baana ugu jirta cayna la qaato iyo sectionedka la degan yahay intii hadda taraam haystay waxa iska bedelay miyaad garanaysaa wax iska bedelay oynu maanta niraahno yacni way isbedeleen ma garanaysaa dadka soomaaliyeed ee businesska haysta businessyada haysta ee minnesota ha la weydiiye ha la yidhaahdo labada xisbi jamhuuriga iyo dimuqraadiga keeba idin faa'iido fiican qof kastoo soomaaliyeed maanta minnesota degan oo jeebkaaga ayaad ka dareemaysaa xagga diinta iyo dhaqanka markaynu u noqono iskuulladii gobolka minnesota ee awalna lahaa waxaa lagu dhigi doonaa qoomaluudka iyo waxaasi xisbiga jamhuuriga ma ogola waxaas ma ogola mana yeelayaan marka maxaa tan inoogu jirtaa yacni waxay inagaga dhegtay taargetka inaynu nahno dimuqraadi waynu nahay iyo inagaga dhegtay aynu codayno jamhuurigana aynu codayno dadteenna aynu garanno waxba yaan laydinka dhaadhicin nacayb baa jira kanaa jira kanaa jiro aynu codayno jamhuurigana aynu codayno waxaynugu codaynanaa waxa weeye inta damaj ay xisbiyadaas kale ina soo gaarsiiyaan jamhuurigana inama gaarsiinin war ilaah baan idinku dhaarshay intii hadda uu taraam haystay waddanka gobolka minnesota maanta waynu iswada ognahay waynu isla wada soconahay ilmo soomaaliyeed ama dad soomaaliyeed oo kiis argagixi beri imise caruur oo soomaaliyeed xabsiyada ku jira imise qof oo soomaaliyeed ayaa kiisas ku xidhan beri dhoweyd yacni dabkii kacay ama ashwaaq waa iska baxasaa inaad eh octuba beri dhoweyd yacni waxyaalihii dhacay aad ogeydeen waxyaalihii dhacay aad ogeydeen ee dadka layska xidxidhaya yacni ee lahaa yacni argagixiso waa ka qof hadda intii xisbigani uu joogay intii uu xisbigani joogay waxa weeyaan wax soomaaliya argagixisa loo xidhaya garanaya business soomaaliyeed albaabada loo xidhay qofkii garanayo iisoo sheeg iisoo sheeg ila magaalada waa wada joognahay waqtigii dimuqraadigu uu joogay maalin walba inta business ee la geli jiray inta qof la xidhi jiray waa ogtihii waxa weeyaan anyway waxa weeyaan danteena aynu garanna haddaynu soomaalida minnesota nahay
وحي دان انه وجرته بزنس سياده او اوجد ان هذا بزنس انا لعك ادري ما جرته قفك سجيب كي سوك دريميه ما حا اسك كان بدله دك سيكشن اي دادي يقري الله انكم كدغنوا ما حا اسك كان بدله دك عايده قاطو ما حا اس بدله وحي اس بدله ما جرت السام وحي اس بدله حبا يرات ما جرت marka dantena inaynu garano aynu xisbigaas waliba siyaasiin aynu ku darsano oo aynu ka qayb galo oo nirnaar isaga laftiisa aynu congresskooda qaar matalo aynu city council ka demokraatiga aynu noqono republicanka aynu iyaga wax la qabsano weeye more aad wax raadsatid more lagu qiimeynayo okay sadiq nuun waxa uu dhahay Soomaalida Biden baa u fiican tarab uma fiicna no sheeg haddii Mareykanka joogtay anaga Minnesota joogno dareemanay wuxuu noogu fiican yahay no sheeg ilma la xireen ma jirto business la xireen ma jirto intii jamhuuriga haysteen wax damage oo Soomaali community gaaray haba yaraatay ma jirto markaanu xaqiiqada isku sheegno wax Soomaali community gaaray haba yaraatay oo damage ma jirto عالم الاسلام كان اوغودمنا هذا حق عالم الاسلام انو اوغودمنا وانت الاسلام ميو ويرر جمهوري انت ودك مريكك هيس وقت اوباما امس وطن الاسلام بابا طعت المري امس ماذا حوينا الاسلام ايا لطور ما قرانا صار هذا انتو ترى هيس ود الاسلام اللي قدوا له لبابيه ديمقراطيه hawshu waxa weeyaan afka marka hore lagu macaaneeyaa marka meesha la fariisanay kooba laga dhigaya daas waxa la waraabaha baa la yiri kaciya iyo ka aamusan kaciya fiican miyahay ka yani kaciya iyo ka aamusan kaba fiican inta wadan muslim baba ay inta u haysay Obama wad garanaysa taram hadda inta u haysay wadan muslim lagu duulay ma garanaysa Biden hadda waxa uu yiri marka aan wadanka qabsado دولت ده وهو رئيس إنكو دولة يا بيلو وتركيا وحنسوي علينا علمانيين تي أردوغان ما توريا كبس صوتك بنان كاسية وحصونا جذه إنه واحد إسكب بدلا هبيرة تم جبتو لقاله إنه واحد إسكب بدلا مجبتو ما جرانا سان واحد إسكب كيم بدلا إنتي وترام هذا هي الحكومة أو دكوس صوتك ريو حنا هاي قف كده قال إسكب بدلا أما عير لقى جري أما جوري لقى صاري أما بسنس لحري أما إلما لقى حري أما واحد لقى إيه ذي ما جرت نو anyway وحوي يعني وحرف عينا إنه شو فريق كتيمي سنة ك جوال كمينيسوتا أو آه سناتور ستيف أو كتر سن جوال كمينيسوتا نحن نقدر نكون نقلنا فرينا أصول دراي الشعب كصوم عليه يسوع على كهذا يا أريمة هدور شو يمكن وحربا إنا إذن لو ذاقو تاصل أوكي يسوع in the areas of Senator Steve or Captain Sangolaha Parliament ee gobolka Minnesota aan xisbiga jamhuuriga oo fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota dhageys waxa areas of campaign finance where
There was a complaint with the Minnesota Campaign Finance Board, actually two of them, in which she was found guilty on multiple accounts of violating Minnesota law, and she ended up having to pay the money back. I have been in pursuit and sharing of the fraud that she has committed in the area of marrying her brother, which includes tax fraud, which includes marriage fraud, student aid fraud, and others. Okay, so go 1 second. Farinti lan soo saaray. Waxaan waayay fiidiyowgii baan waayay. Marka aad baad u mahadsantid dhammaantiin. Inshaallah, mar kale aan ii sheegi doonaa haduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.